halkani waa telefishinka City, waxaan ahay Suleyqa Siman. Qodobada warka ugu door karoon waxaa ka mid ah: maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun riday, kuna looga hadlayay ilaalinta xuquuqda caruurta oo ka dhacay magaalada Kismaayo, guddoomiyaha cusub ee degmada Wadajir oo xilka la wareegay, bulshada Gaalkacyo oo soo dhaweysay shirkii dhuusamareeb, wasiir ku xigeenka arrimaha gudaha Puntland oo garoowe shir ka daafuray, iyo doomo lagu wareejiyay maamulka Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ku soo dhawaada warkii oo dhan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday rag loo haystay falal amni. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Timcade. maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta go'aan ka soo saartay eedaysanayaal loo haysto ka mid ah hanshaha xarakada Al-Shabaab. Mustaf Maxamed Xuseen iyo Maxamed Axmed Muumin oo maqan ah ayaa toddobaadkan lasoo gabangabeeyey dhageysiga dacwada loo haysto. maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 23 July 2020 ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida xukun ku riday raggan sida uu ku dhawaaqayo gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. markay aragtay maxkamaddu cadeymaha dambi muujinta ah oo la horkeenay oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maragga qiraalka laga qoray eedaysanaha koowaad, sawirrada muujinaya saameynta gawaaridii uu qaraxa ku xiray eedaysana Mustaf, iyo muuqaalka ay duubtay kaamiradaha qarsoon oo uu ka muuqdo eedaysana Mustaf oo qarax ku xiraya gaari, cadaynta lahaanshaha mootobajaajta ee eedaysanaha labaad, iyo galdacwadeedkii hore ee eedaysanaha koowaad 2014 oo ay ku jiraan gungaarkii eedii xeeraalinta iyo xukunkii maxkamadda oo 5 sano ahaa. markii ay dhageysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kala ah xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaal Mustaf Maxamed Xuseen oo goobjoog ah iyo eedaysane Maxamed Axmed Muumin oo maqan ah ay wada yihiin dambiilayaal galay dambiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay xabsi daa'im. ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan Racfaan Cabdiraxmaan Xaaji Saciid Timcade, muuqaaliye maqalbaahiyaha City, magaalada Muqdisho. Mahadsanid Cabdiraxmaan. Kulan looga hadlayay ilaalinta xuquuqda caruurta ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo. warkaasi waxaa noo sii dheereynaya Cumar Yuusuf. wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shir looga hadlayay ilaalinta xuquuqda caruurta ku qabatay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Cabduqaadir Cabdi, agaasimaha waaxda caruurta wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Jubbaland, Zahro Maxamed Bile, madaxa horumarinta iyo qoyska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Xuseen Maxamed ayaa halkaasi si wada jir ah waxa ay ugu sheegeen in ay muhiim tahay ilaalinta xuquuqda caruurta dalka. maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha 7-aad 2020-ka waxaan qayb kaga jirnaa shaqo ku saabsan ka talagelinta axdiga caruurta Afrika, daryeelka iyo xuquuqda Afrika, African Charter of the Rights and Welfare of the Child, axdigan oo ay qayb ka yihiin ilaa iyo 48 waddan oo Afrika ku yaala, Soomaaliyana ay ka maqan tahay iyo waddamo ayda la mid ah oo yar. waxaan rajeynaynaa maanta in insha allahu tacaala caruurta doorka ay ku leeyihiin aan isla wadaagno halkan. shirka maanta aan u fadhino oon uga hadlayno xeerka caruurta adduunka waa bilow, saas daraaddeed aan u imaanay dowlad goboleedka Jubbaland. waxa maanta aan u fadhino maalintii labaad oo aan isugu wacnay ilmahan aadka u qurux badan ee da'da yar ee dowlad goboleedka Jubbaland in aan wax ka ogeysiino, aan wax ooga sheegno maxaa loola jeedaa axdiga qaran ee xuquuqda Afrika, axdiga caalamiga ah ee Afrika loo yaqaano African Charter and Welfare. saa ogtihiin Soomaaliya waxay ka mid tahay qaaradda Afrika,
حقنا وحي أوليهن عروض الصوماليات إن أي هلان دريال خاصة إن أي هلان وحبرشب بوحدة إن أي هلان عافمار إن أي هلان هرومر ننكا مسكح ذا أي أي دنك جركب سالة سعطان دولة دي فدرالكا ويهو قامينيس وزارة هوينكا إيضو قربها كهيستو وزارة هوينكا جبلان وحي آدي آد أغود دا شي سيدي أهل لهين عروض الصوماليات حق إليهن حق مركي لغولي هين ووح أذيغا آدن هيسان ولاكا أوهستو وحاجر تأيد إلمها الصوماليات أيهين إلما آد وخروح بدن مسكح دوذن أي تهامد فرفرعون وحاجر تأيد أنغا أن هاي الصومالي أن هاي دادك أدونك أغوة ناكسن هديلا يرهدو لوريست حقوق إلمها الصوماليات إلمها وإلمهيني وإلمهيني وحي حق أوليهين إنا وحبرنا وحي حق أوليهين إنا حريات كنو لادان وحي حق أوليهين إن أي هلان ميلا أي كل عياران أيغو نبتقليدو دا أي تهامد تاما مانتا هالكاني وحا أجوغنا أنسحينتا وضا تشيغا أحذيغا عرورتا أفريكا أو أحذي لوغو تلقل إن لوغو حب دورو أو حقوق دا دلوغو إلالية دمان عرورتا أفريكا سومالينا أي تهي دلال أفريكا كميدا حلقي شرعيغان لتا بيقلنا إن سوماليا عراد أي كجرتي هاد سوماليا مداما أي كواني سلر ربنا إنا إلى لسحقوق لادناها قودهان مركهر ومسؤوليات قرن أو نقال الربا إن دل أهان شرعيغاني أنا أنصحنا وذا تشيغي سنشالي وجيغي كوات أيام أفدني ما أنتنا عروري وحال الربا شرعيغاني مداما أويهي وحدنت أويهي لرب إنا لغو إلالية داريال كوضا لغو إلالية نولشوضا لغو إلالية وحبر الشضاد لغو إلالي دباتوين أما هكار داما لحرير عرور تئن لو قيست لغو إلالي وحا وحيابه اللوبهنا كمدها إن أحدقان اللغة تلقلي عرور تسوماليا قدهان دالك وحان كفر أحسن هاي مانتا إن عرور تير جبلان خاصة ريكس مايا عن لجوغنا شرعيقا إلالي انت حقوق دا عرور تا ayaa waxaa la saxiixay sanadkii 2015kii xilligii dawladda Xasan Sheekh Maxamuud kaasi oo ka koobnaa 4 iyo 10 qodob qaar ka mid ahna la diiday kuwaasi oo loo sababeeyay inay ka hor imaanayaan diinteena Islaamka iyo dhaqankeena suuban Umar Yusuf Maxamed Raadiyaha iyo Televisionka City Muqdisho Gudoomiyaha cusub ee degmada Wadajir ayaa xilka la wareegay faahfaahinta warkaasi waxa inoo haya Maxamuud Daacad Bashir Maxamed Cali gudoomiyaha cusub ee degmada Wadajir ayaa xilka la wareegay ugu horeen gudoomiyihii hore ee degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed ayaa u mahadceliyay dhamaan bulshada degmada kana codsaday inay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub Bashir Maxamed Cali ayaa isna dhankiisa sheegay in baahida jira wax ka qaban doono isla markaana dalbaday in la shaqeeyo wax badan aan sugeynay in dadka loo soo xulo ayaa dad dalka wax u qaban karo وأنا ما أنت بالله وفي عن أنا قم هذا علني ندقة مقال هذا وأنا إلهي كرجينا إنه رحل كاس أو سمكوا عبين وعن ربا دمان بلشدة غير وذا جري أمام الكودة إن أنا قم هذا عليو سيدا وأنا أحسن إلى صو شقيين مدة دي عن شقينا أي والله أن توضب وها النقب صوم أي النقب صوم لهين سيدا الله سبحانه markii xilka aan la wareegayay waa degmada ka muuqda burburkii qarax naftii halliga ah oo u geystay hadana waxaan xilka ku wareejinaynaa garoonkii sportiska ama orientationkii oo ah halkii ugu dambeeyay ee dhismaheedu dhamaado ayadoo ay dhisteen bulshada reer Wadajir Sheekh Salqaan ah waxaan rabaa madana gudoomiye inaan hortiina ka cadeeyay inaan ku faraxsanahay xilka aan wareejinayo gudoomiyaha cusub ee xilka loo magacaabanaan Ilaahay uga baryo inuu xilka Ilaahay la fududeeyo waxa hubaal ah farkalgeed foolma dhaqdaa la yiraahdo ee bulshada ayaa maamulka ku xeen daabanba aysan la shaqeyn ee oo wax qaba karin waxaana ka codsanaa inay sida ay la shaqey jireen iyo si ka wasi wanaagsan ay u la shaqeeyaan midka koobaad waxaan codsanayaa maamulka madaxda gobolka Baraandir iyo degmada iyo laamaha amniga inay ila shaqeeyaan ayna si hufan ila shaqeeyaan iyo shacabka reer Wadajir inay ila shaqeeyaan waxaan rabnaa inaan
aan ka sii wadno dadaalka meeshiisii. Midda labaad, waxaa iga go'an inaan si daacad ah ugu adeego bulshada reer Wadajir, waxaana noqon doonaa mid idin dhegaysta, qaasatan isla markaana baahidiin wax ka qabta. Waad mahadsan tihiin. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha aan xilka la wareegayo ee iga horreeyey, meesha uu degmada soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa inaan reer Wadajir, haddaan nahay 17 degmo, 100 maalin ugu horreysa, waxaan rabaa inaan noqono 17 degmo mid ugu horreysa ee ka shaqeysa amniga iyo nadaafadda iyo arrimaha bulshada. Dhowaan ayay ahayd kadib markii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu xilka ka qaaday, guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir uuna magacaabay guddoomiye cusub, Maxamuud Daacad, Raadiyo TV-ga City, Muqdisho. Bulshada magaalada Galkacyo ayaa soo dhaweysay war saxaafadeed ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb. Bulshada magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug ayaa soo dhaweeyay go'aankii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb uu soo gabagabowey madaxda dalka iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxa ay sheegeen in shirkaasi uu ahaa mid ay ku wada qanceen bulshada Soomaaliyeed. Shirka ka socda Dhuusamareeb shir aad iyo aad aan la dhursugaynay ayuu ahaa. Wixii ka soo baxayna waa wax aad iyo aad aan ugu farxnay. Is afgarad iyo wax fiican baa ka soo baxay. Waxaan uga mahadcelinaynaa Ilaahay iyo madaxda meesha ku shirtay, madaxda federaalka, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii iyo maamul dowlad goboleedyada, xubnihii dowladda federaalka. Waxaan leenahay wixii Soomaaliya ay ka sugeysay ayaa dhagahaygu maqleen. Waan kaga mahadcelinaynaa. Waxaan rabaa inaan dardaaranna ku daro maalmahan oo dhan ummadda Soomaaliyeed welwel waxaa hayay ama meesha lagu kala tagaa. Ilaahay mahadiis kunuuna kala tegin. Waxaa soo saarteen heshiis hor uga ah wilinta ilaa ay ka dhammaanayso shirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Madaxdooda isugu yimaadeen, waxaan u arkaa in guul laga gaaray. Waxaan u arkaa qodobo dhaxalgal inay ka soo baxeen. Waxaan u arkaa shir loo baahnaa waqtigiisii loo baahnaa ku soo baagmay inuu yahay, saasaan u arkaa. Dhuusamareeb ayaa lagu soo gabagabeeyey shirkani oo uu gudoominayay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Suleyqa Siman Cabdi, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho. Maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa xukuntay dhul la isku haystay. Mar kale warkaasi waxaa inoo hayaa Cumar Yuusuf. Dhul la isugu haysteen labo muwaadin Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa dib u celiyay maxkamadda gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan, Cabdiraxiin Maxamed Taakoy, ayaa sheegay in labada muwaadin ee isku qabsaday dhulkaasi ku yaala gobolka Hiiraan uu yahay dhul dan guud ah, isla markaana midna uusan lahayn kana dhexeysa bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan. Sida uu sheegay, waxaa ku sugan maxkamadda gobolka Hiiraan, garsoorayaashii maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa ku sugan. Waxaa jiray meesha aan taaganahay maanta howlgalka ka socdo arkaysaan, waxa weeyaan waa waddada bilicda magaalada Beledweyne ah ee ay laba muwaadin isku qabsadeen. Labada muwaadinna aw mid ka mid a soo dacwooday ood arkaysaan shirkadan Toofiiq halkan ku taallo oo u ah meeshaan wiji u ah ayaad u joodaan, ayuu ku soo dacwooday muwaadinkan shirkada Toofiiq inaan wejigiisa la degi karin. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Hiiraan ayaa dacwadaas qaaday, waxayna ka soo saartay go'aan. Go'aankaasoo ah dhulkan aad arkaysaan inuu yahay meel mataqaanaa dadweyne, wadda dadweyne ay tahay, Toofiiq jeneraal uusan lahayn, lahaynna muwaadinkii mataqaanaa lagu soo dacweeyey uusan lahayn. Meeshaan waa waddo maanta laga bilaabo. Maxkamadda gobolka Hiiraan waxay caddaysay inay tahay waddo u dhaxaysa dadweyne, dan guud ay tahay.
qofna uusan dhisan karin. Waxa ayaan dara ah dadku in ay dhistaan meel aan ma taqaana, dad ka dhexayso inuu qof iska dhista ayaan dara wey. Meel badan bay soo martay, muwaadinkaas racfaan buu ka qaatay. Racfaankii maxkamadda racfaanka waxay ku raacday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Hiiraan. Maantana maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa taagan oo fulinayso dhulkii danta guud ee shalay hore u xukuntay ayay fulinaysaa. Sidaas ayayna hawsha ku dhammaatay maanta. Waxaan qaadiynaa dhagax muwaadinka uu dhigtay. Insha Allah dhagaxaasna meel munaasaba la dhigi doona hadduu Ilaahay iraado. Muwaadinkaasna waxaan leenahay badal khayr qab Ilaahay ku siiyo. Dhulkan ay isugu qabsadeen labadan muwaadin Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku yaalaa waddo muhiim u ah maristeeda bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan. Cumar Yuusuf Maxamed, Raadiyo iyo Telefishinka City, Muqdisho. Guud ahaanba halkaasi waxaanu ku soo afbeynaa warka CSTV. Waxay ni soo jeedinaysay anigoo ah Suleyxa Siman Cabdi. Dhanka kaamirada waxaa naga hagayay Maxamuud Daacad. Warkani warka xiga inta aanu ku kulmi doono. Sidaas iyo nabadgelyo.